warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar ay geysteen burcad koonfur afrikaana oo ka dhacay xaafad ka mid ah magaalada Cape Town. Sida warkaani inoogu faahfaahinayo Daahi Cabdiqaadir. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar ay geysteen burcad koonfur afrikaana oo ka dhacay xaafad lagu magacaabo Istanbul oo ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wararka laga helayaa ayaa waxa ay sheegayaan in koox baysan ay xoog ku galeen dukaamo isku dhagana oo ay lahaayeen ganacsata Soomaaliya waxayna ku bilaabeen rasaas iyagoo intaasi kadib ku dhaqaaqay inay dhac ka geystaan goobtii ganacsiga. Rasaasta waxaa ku geeriyooday eebaha u naxariistay laba dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Sheekh Muxuddiin iyo Mawliid Axmed Cade, halka ay dhaawacyo daran ay kasoo gaareen saddex ruux oo kale oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaasi ay ka xoogsatay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa daqiiqada kadib waxay soo gaareen goobtii uu falku ka dhacay xilli ay si nabad ah ay meesha ugu hayaameen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa daqiiqada kadib waxay soo gaareen goobtii falku ka dhacay xilli ay si nabad ah ay meesha uga tageen kooxdii dilka iyo dhaca geystay, waxayna ciidamadu meesha ka qaadeen meydka laba qof iyo saddex dhaawac ah, iyaga oo sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan kooxdii ka dambeysay falkaasi. Soomaali badan ayaa lagu dilay waddanka Koonfur Afrika sanadihii ugu dambeeyey, halka kuwa kalena dhaawacyo lagu geystay xilliyo kala duwan oo lagu dhacay iyada oo la dhacay goobahoodii ganacsiga. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax qorshe ah oo dowladda Koonfur Afrika ilaa iyo haddana ma jiraa wax qorshe cad ah oo dowladdaasi ay uga hortagaysay falalka noocaan ah oo kusoo noqnoqday gudaha waddankaasi, kaasi oo lagu waxyeelaynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka xoogsatay dalka Koonfur Afrika. Daahi Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.